kala duurag sida wadiyaal meel kastoo aad joogtaan iyo su'aal baad maqlaysaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay maxaa cusub maanta magaalada muqdisho waxaa ka qabsoomay shir u dhexeeyay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo finla soomaaliya waayihii ugu dambeeyeyna waxaan ogsoonayn in madaxweynuhu warqaddii uu soo tuuray ee shirkii deg deg ahaa ee wadatashiga qaranna ay dhammaan madaxda maamul goboleedyadu ay diideen isla markaana halkaasi uu madaxweynuhu kala kulmay wejigabax halka dhinaca kalena dastuurkii cusbaa ee asbuucyo ka hor labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalku ay u meelmariyeen uusan jirin hal maamul goboleed oo u hambalyeeyey iyo hal maamul goboleed oo dhaqan geliyey oo dastuurkaasi uu ka dhaqan galay waayihii ugu dambeeyeyba madaxweynuhu wuxuu dhex taagnaa uun fashillo waaweyn haddaba shirka maanta u qabsoomay qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo finla soomaaliya maxaa looga arrinsaday waa kuwama madaxweynayaasha ka qayb galay shirkaasi ee magaalada muqdisho ku sugan maxaa looga wada hadlay maxaa go'aan oo ka soo baxay qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu eebba idmo qodobkeenna labaad xaggee ku dambeeyey dagaalkii wejigii saddexaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee madaxweynuhu asbuucyo ka hor uu tuutaha u xidhay xaggee ku dambeeyey iyadana waan dul istaagi doonaa wejigii saddexaad ee la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo fashilmay iyo arrimaha fashiliyey ayaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa hadduu eebba idmo soo dhowaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay maanta magaalada muqdisho shir ayaa ka qabsoomay wuxuu shirkaasi u dhexeeyey madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaawe iyo madaxweynaha galmudug axmed kaariya qoorqoor saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maalin dhoweyd la magacaabay ee dowladda federaalka soomaaliya mudane yuusuf cali xoosh cali xoosh ayaa ka soo jeeda deegaanada puntland iyadoo ummadda soomaaliyeedna ay isweydiinaysa war cali xoosh maxaad loogu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waan taaban doonaa cali xoosh waxa uu yahay laakiin waxaan ku hormaraynaa kulankii maanta ka qabsoomay magaalada muqdisho ee finla soomaaliya iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed een horay ku soo sheegnay iyo waxyaabaha looga arrinsaday sidaan wada ogsoonaynba maalmihii ugu dambeeyey oo fashilyo waaweyn ayuu dhex taagnaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay ka mid yihiin dastuurkii cusbaa ee la meelmariyey oo noqday sidii laga filayay si aan ahayn madaxweynaha ku noqday isla markaana kala geeyeyba intii xataa isla socotay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu sida hadda puntland oo kale si weyn ayay uga hor imaatay mowqifkeedana way caddaysay afarta madaxweyne maamul goboleed ee kale ayaa iyagana aan u hambalyaynin oo wax warana aan ka soo saarin iyadoo ummadda soomaaliyeedna ay filaysay in un go'aan un dhinacooda uu ka soo bixi doono inta badanna dadka siyaasadda soomaaliya falanqeeya ay sheegahayeen in madaxweynayaashaasi aysan ku qanacsanayn isla markaana ay doonahayaan ama ay ka fikirhayaan in ay soo saaraan go'aan ay la mid ah go'aankii saciid cabdulaahi dani uu soo saaray isla markaana aysan ku qanacsanayn dastuurkaasi cusub waxaa dhinaca kaleeto dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ummadda soomaaliyeed ay si weyn u hadalhaysay shirkii deg dega ahaa ee wadatashiga qaran ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu iclaamiyey oo isagana loo qabtay taariikh labaatan qorshihiisu ahaa inuu dhaco oo isagana fashil ku soo dhammaaday fashilyada intaa dhan ee madaxweynuhu uu maalbilihii ugu dambeeyeyba uu la kulmahayey ayay ummadda soomaaliyeed isweydiinaysay ugu dambayn saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo iyagu dastuurkiina aan ka hadlin khilaaf hadda muuqdo oo la garanahayana aan kala dhexayna madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyadoo dhanka kale uun tuhuluul ay jiraan dastuurkan way ka hadli doonaan way diidan yihiin kuma qanacsanaan intaasi markii laga soo tago aysan muuqanin hadda khilaaf toos ah oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud kala dhexeeya ayaa maanta shir waxaa uga qabsoomay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya finla soomaaliya dhinacooda waxaa ka socday wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ninka lagu magacaabay yuusuf cali xoosh ayaa waxa weeye yaa dhanka finla soomaaliya ka socday dhankan maamul goboleedyadana dee horey baaban idinku sheegayo waa lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe dhowr qodob ayaa laga wada hadlay waxaa kow ka ah dastuurkaasi cusub madaxweynayaasha maamul goboleedyadu waxay soo jeediyeen
dastuurkan inuu san dhaqan gal noqon karin isla markaana uu yahay mid dhibaato badan u horseeday dalka Soomaaliya hadal hayweyna ay ka dhalatay habraacii saxdaha aan soo marin ummada Soomaaliyeed aysan ku wada qanacsanayn loona baahan yahay in dib loo laalo xoosh waxa la yidhi madaxtooyada aad ka socoto madaxweynahaada aad ka imaatay bahalkan dib u celidhe ha ka laabto beesha caalamka ha laga laabtay tiri qaramada midoobay ha laga laabtay tiri maamul goboleedyada kuma qanacsana maamulkii ugu facweynaa ee mid waxa weeye dibadiska Soomaaliya kasoo qayb galtay waa diiday Soomaaliya waa diiday oo waxay tiri wadahadalladii noo socday ayuu carqaladeynaya dib ha looga laabtaa leey dastuurkan wax shaqeynaya ma ahee waa qodobka koowaad oo halkaasi waxay saddexda madaxweyne maamul goboleed ay raaceen go'aankii iyo wadadii Saciid Cabdullaahi Dani waa kow qodobka labaad shirkii wadatashiga qaran ee taariikh labaatan loo jideeyey inuu qabsoome ee fashilmay ee filla Soomaaliyana jadwalkiisa aysan bedelin madaxweynayaasha maamul goboleedyaduna aysan ka hadlin oo aysan jirin xataa hal madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlay waxay sheegeen in shir wadatashi qaran uusan sidan ku qabsoomi karin isla markaana loo baahan yahay in marka hore dib u heshiisiin la galo madaxweynayaasha maamul goboleedyada la qanciyo laga wada hadlo waxa la isku diidan yahay iyo waxa la isku haysto kadib markii intaasi la isla meel dhigana shirka wadatashiga qaran la qabto iyadana taasi waxaa khasab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay in dib u heshiisiin uu galo isla markaana Saciid Cabdullaahi Dani miiska wada hadalka la soo fadhiisiyo oo marka hore la qanciyo markii la qanciyo oo Saciid Cabdullaahi Dani lala fadhiisto kadib oo shirka wadatashiga qaran in la qabto madaxweynaha ayaa isagoo aan ka fiirsanin dhibaatada ka imaan karta iyo cidda soo aqbali karta iyo waxa ka dhalan karta iyo natiijo xumada uu kala kulmi karo ee siyaasadeed ayaa warqad bogiisa ku soo tuuray oo ku cilaaminayay in taariikh 20 shir wadatashi qaran ay iskugu imaadaan madaxweynayaasha kala ah Saciid Cabdullaahi Dani, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqor iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir afarta madaxweyne maamul goboleed la garay balse Saciid Cabdullaahi Dani xaggee ku ogaa iyadoo dhanka kalena xilliga warqadaas ay soo baxday ay bannaanka imaadeen khilaaf kale oo kala dhexeeyaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isagana bilihii ugu dambeeyay uu aamusanaa un kaliye aaban gacanta Xasan Sheekh Maxamuudba ku jirinba intaasi kadib waxaaba soo shaacbaxday in madaxweynayaashan kale ee maanta Muqdisho tagay naftirkoodu uu mid madow xooggan kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii wuxuu soo baraarugay oo indhaha kala qaaday markuu warqadiisa bogiisa uu ku soo tuuray isagoo wax madaxweyne ah iyo wax mas-uula oo gacantiisa ku jiraba aysan jirinba afartii isku halaynayayna daaqada bidixbeeba ka baxeenba waa kuu marka ku kacay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay caydhi iyadaaba ka dambaysaba xagga u bood warqad kala tuur ee beesha caalamka la hadal ee safiirada la hadal Itoobiya ku kac madaxweynaha kulmo meel buuqaniya qab siinaya markuu arkay inaysan gacantiisa wax ku jiraba aysan jirinba wuxuu yidhi bashow beesha caalamka iyo qaramada midoobay iyo qolada baaba kaataba shaqeynaysa madaxweyne maamul goboleedyada kugu daraysa ugu dambeyn shirkaasi waxaa lagu gorfeeyay oo madaxweynayaashan saddexda ay u soo jeediyeen wasiirkii Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxweynaha u tago dib u heshiisiin qodobka koowaad ee la qaadi uu noqdo qodobka labaadna dastuurkan laga laabto oo dastuurkan uusan jirin meel uu ka shaqeynayo uusan jirin arrintaas ayaa la isku waafaqay Cali Xoosh waa la soo laabtay madaxweynaha ayuuna kula soo laabtay wax ka soo bixi doonaana war looma hayo laakiin saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee uu isku halaynayay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu islahaa kuwana hadda kuu dhow oo waxa weeye gacantaada ku jira wadadii Saciid Cabdullaahi Dani bay qaadeen asaga ayay lama waqaf noqdeen halkaas ayayna ka baxeen madaxweynihii keligiya ayaana filada hor dhex fadhiya oo wax madaxweyne maamul goboleeda oo la socdana aysan jirin taasi waa shirkii maanta wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhanka kale ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiineysaa dagaalka wejiga saddexaad ee la cilaamiyey ee madaxweynuhu tuutaha u xidhay oo u dhaqaaqay diyaaradda u raacay maalmo dhoweyd uu saa u ordahayay xaggee ka baxay dagaalka wejiga koowaad waa fashilmay anaa idii sheegaya waxaana fashiliyey madaxweynuhu wadada loo socdo ee dowladnimada iyo dagaalkan sidoo uu ku soconayo uma socdo wuxuu u gogol xaadanayaa oo waxa weeye ka shaqeynayaa saddex sano kadib siduu ku soo laaban lahaa dastuur cusub haye shir wadatashi qaran waxa laga hadlayaa in la garanaynin haye
ergi hebel eri madaxtooyadu kasoo bixi laayahayba madaxtooyadiisii ayuu u taag laayahay dagaalkii marka wajiga saddexaadna isagana halkaas ayuu ku fashilan yahay dhalinyaradii soomaaliyeed intii jiidaha hore la geeyey unba halkaa lagaga soo laabtay oo roobka iyo dhaxantu ay ku laynaysaa wax dib u dhowray ma jiro wax dib ugu dhaqaaqay ma jiro qorqoor iyo isaga hogaaminayay qorqoorna muqdisho waxa weeye ee reerkiisa iyo dhalshoodii ay beeshii uu ka soo jeeday ba weerar lagu soo qaaday oo ku soo laabtay oo yiri wayna difaaci oo u imaaday isagana waxa weeye filna Soomaaliya mudabada la galay xuux iyo dastuurka cusbaa oo kalba miis intu saaro oo afarta gaar ka dhowro sidoo ku dhaqan gali lahaana uu garan laayay dhaqan galkiisi iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Daniba beesha caalamka shir la galay ee waxa weeye dalalka safiirada caalamka ergada waxa weeye ergayada qaramada midoobay ee Saciid Cabdullaahi Daniba meherb la ka dhacay Itoobiya shir la galay intaasoo duqi ka dhac bixilayo uu ku mashquulay dagaalkii wajiga saddexaadna halkaas ayuu ku fashilmay waynu weegi doonaa wayihii ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyaddu talaabada qaadada waa uu fashilmaysaayo luuhan baa lagu dhagan yahay malayn dad baa lagu ha ku dhagane wixii ka soo kordho muqaaladeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa.